daawad yaal kusoo dhawaaday calansida media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saaro gombeelka furo. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamo ka tirsan al-shabaab oo xoolo dhaqato oo soomaaliyeed oo shacab ah ka dhacay xoolo ayaa islamarkii laga daba tagay dibna looga soo dhigay, hase yeeshee qaarna la xasuuqay qaarna la soo qaqabtay. Al-shabaab oo dib loogu soo furtay xoolo ay ka dhaceen dad shacab ah islamarkaana laga daba tagay oo halkaas lagu soo xasuuqay. Taaliska ciidanka xooga dalka ee gobolka Gedo ayaa faahfaahino ka bixiyay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ku dhow degmada Baardheer ee gobolka Gedo. Taliyaha ururka 49aad qaybta 43aad ee ciidanka xooga dalka Cali Maxamed, ninka lagu magacaabo Maxamed Cali Cabdullaahi, ayaa u sheegay warbaahinta in howlgalka ay ka sameeyeen deegaanka 50 kilomitir u jirta degmada Baardheer kuna dileen dagaalyahano Al-Shabaab, sidoo kalena kusoo celiyeen xoolo aharay dad shacab ugu dhaceen, islamarkaasina dadkii dhacay shabaabka ay halkaas kusoo xasuuqeen. Howlgalka wuxuu ahaa mid qorshaysan, waxaan ku dilnay rag ka mid ah cadowga Al-Shabaab, waxaana soo celinay xoolo isugu jira ari iyo geel ay shacabka xoolo dhaqatada ahi ay horay ugu dhaceen, ayuu yidhi Taliye Maxamed. Taliye Maxamed ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ay ku baacsanayaan Al-Shabaab inta dalka dhan laga saarayo. Waa sida uu hadalka u dhigay Taliye Maxamed. Dhanka kale, xarakada Al-Shabaab wax war ah kama soo saarin hadalka ka soo yeeray taliska ciidanka gobolka Gedo ay soo celiyeen xoolihii ay dadka shacabka ahay laga dhacay. Waa sida hadalka u dhigayna islamarkaana wax war aysan ka soo saarin Shabaab. Shabaab ayaa inta badan markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ama maamul goboleedyada ay ka hadlaan wax ay geystaan ayaa inta badan jawaab ka soo saara, hase yeeshee ku beeniya, laakiinse weli hadalkani wax war ah kama soo saarin. Dhinaca kale, xaaf oo ka hor yimid in madaxweyne Farmaajo uu kororsado kursigiisa, madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh oo dib ugu soo laabtay Kuwait oo rabta inay dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliya markii ugu horreysa taageerto. Qodobadaas ayaa soo socda daawad yaal subscribe saar. Madaxweyne xaaf oo ka hor imaaday inay dowladda federaalka Soomaaliya ay muddo kororsi samaysato, madaxweynaha maamulka goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle xaaf ayaa ka hor imaaday inay dowladda Soomaaliya ay u hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddo kororsi ay samayso. Madaxweyne xaaf iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Galmudug oo kulan la qaatay guddiga kumeelgaarka ah ee soo diyaariya sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka ayaa talo ahaan usoo jeediyay inaan la ogolaanin muddo kororsi, taas oo beddelkeeda laga baqayo sidii ay dalka ugu dhici lahayd ama loogu baaqayo sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal. Waa sida hadalku dhigayna Axmed Geelle Ducaale xaaf oo sheegay inaan laga aqbali doonin dowladda inay muddo kororsi samaysato haba yaraatee. Kulankan oo ujeedkiisa ahaa oo lagu sheegay inuu ahaa dhageysi iyo tala aruurin la xiriira shacabka ama sharciga doorashooyinka qaranka ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne xaaf ayaa guddiga u gudbiyay tallaabooyin ay tahay inay muhiim la qaado sida dalka kaga dhacdo doorasho aysan muddo kororsi u dhicin, waxaana uu kaga mahadceliyey hawsha ay iminka hayaan guddiga madaxweyne Geelle xaaf. Gudoomiyaha guddiga xildhibaan Cabdullaahi Abuukar Xaaji ayaa dhankiisa sheegay inay aragtidaasi ay qaadanayaan islamarkaasina ay qayb ka dhigayaan qorshaha ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee 2020-ka. Guddiga kumeelgaarka ee soo diyaariya sharciga doorashooyinka qaranka ayaa maalmahan dambe waday la kulanka madaxda maamul goboleedyada iyagoona horay ula soo kulmay madax maamul Hirshabeelle iyo Budlaan, waxaase la ogeyn Jubbaland cidda ay kala kulmi doonaan maadaama ay Jubbaland tahay 3 madaxweyne ama 4 madaxweyne sida la sheegayo. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayay guddigan ka amar qaataane laga yaabay inaysan aadin magaalada Kismaayo. Madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya oo Kismaayo Cali Masaaq Axmed Madobe u tagay ayaa dalka dib ugu soo laabtay, lagana yaabay inay muddooyinka soo socda ee jawaabihii xilligii ay joogeen xagga Kismaayo jawaabihii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya inay iminka kaga dhawaaqaan magaalada Muqdisho ee ay u jawaabaan. Waxaa maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay qaar ka mid ah madaxdii ka qayb galay Cali Masaarkii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe ee lagu qabtay magaalada Kismaayo. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo ka mid ahaa madaxdii lagu marti qaaday Cali Masaarkii Madobe ayaa maalmo kadib dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho si weyna loogu soo dhaweeyey. Diyaarad siday labada madaxweyne ee horey xildhibaano la socday ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cad ee magaalada Muqdisho, waxaana weli Kismaayo ku sugan qaar kale iyagana oo ka qayb galay Cali Masaarkii Axmed Madobe. Labada madaxweyne ee horey kusoo laabtay magaalada Muqdisho ayaa horey markii hore Kismaayo aaday ugu duulay garoonka Aadan Cadde, halka mas-uuliyiin kalena ay jabiyeen amarkii dowladda iyagoona diyaarad ka raacay Nairobi iyo Garoobe, kuwaasoo ah madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif iyo ninka lagu magacaabo madaxweynihii hore Galmudug
cabdikariin ayaa laga yaabaa inaysan kasoo degin inta ay xilka hayaan dowladda federaalk soomaaliya magaalada muqdisho, hase yeeshee dowladda federaalk soomaaliya oo cid kastoo kasoo horjeesato oo amarkeeda jibiso xabsigu dhaadhicinaysa. waxaa aada loogu hadalhayaa inaysan kasoo degaynin magaalada muqdisho, hase yeeshee ay dib ugu laaba doonaan nairobi. Waa labadii madaxweyne ee diyaaraddii kenya kasoo raacday amarkii koowaadna jibisay diyaaraddii kenya lahayd. sidoo kale dowladda kuweit oo diyaarinaysa shir aan looga baran carabta oo lagu taageerayo waddanka soomaaliya. ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka kuweit khalid al jarah ayaa shaaciyey in waddankiisa uu martigelin doono shir lagu taageerayo soomaaliya. wasiirka ayaa sheegay in shirkaasi oo ah mid soomaaliya loogu caawinayo dhanka waxbarashada oo ay ka liidato una dhici doonto sanadka soo socda ee 2020, kaasoo loogu deeqi doono lacago aada u fara badan. wakaaladda wararka ee dalka kuweit ee marka lasoo gaabay loo yaqaano kuna ayaa sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee ninka lagu magacaabo al jaralah oo axaddii hogaamiyey kulan lagu diyaariyey garoomada shirkadaha loogu soo deeqay soomaaliya oo noqonaya midkii ugu horeeyo noociisa ah oo ay soo diyaariyeen dowladda khaliijka. ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa la kulmay diblomaasiyiin u dhashay dalka kuweit xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dalkaasi si ay ugu wada hadlaan sidii uu dhici lahaa shirka lagu taageerayo soomaaliya laguna hortagayo wax dalab oo keeni karo in shirkaasi u baahdo. arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli shan biri ka hor ay dowladda Mareykanka ku dhawaaqday inay barnaamijka waxbarashada ee bar ama baro ay ku taageerayso lacag gaaraysa $50 milyan Mareykanka. barnaamijkan bar ama baro ayaa ah mashruuc socon doona muddo 5 sano ah, kaasi oo la doonayo in lagu hormariyo tayada waxbarashada Soomaaliya iyo la dardargelinta waxbarashada caruurta. hase yeeshee dowladda kuweit ayaa iyaduna arrintaasi ka masayraysa rabta inay sidoo kale sida Mareykan ay sameeyso. hase yeeshee keligeed ma ahana wadamada carabta ayaa hal shirkaasi ku marti qaadaysa halkaasoo lacagna lagu aruuri doono waxbarashada soomaaliya lagu taageeri doono. halkaanaga daawanaysa waa calansida media. fadlan subscribe saaro gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. dhinaca kale amniga ayuu ka hadlay isaga oo iska fogooyey in waxyaabihii uu xilka ku waayey ay ka mid ahaayeen weerarkii soobe ee 14-kii qaraxii shalay loo dabaaldegay ama shalay loo barar diiqday aan dhahee shalay loo barar diiqday uu ka hadlay ayaa wuxuu raaciyay hal maalin oo waqtigii ka mid ah kama khasaarin ummadda soomaaliyeed, waayna iga go'aneed inaan shaqada si dhab u qabto, ayuu yidhi. aniga shaqo xumo kuma waayin xilkayga, waxaan ku waayey isfaham darro aniga iyo maamulka xilkaasi meesha joogay waana isla janqaadi waynay, ayuu si cad sharaxaad ugu bixiyey sababtii loo eryey. sida laga soo xigtay isaga muddo 4 bilood ah oo xafiiska joogay waxaa keliya muqdisho ka dhacay, ayuu yidhi. 4 qarax inta kalena waa la xakameeyey, ayuu hoosta ka xariiqay, oo inta badanna waa fashilinay, ayuu yidhi. aniga kadib markii xilka laga qaaday kadib 100 qarax in ka badan ayaa ka dhacay, cidna xil loogama qaadin marka oohinta orgiga ka weyn tahay, ayuu tibaaxay isaga oo farta ku fiiqaya in ay salka ku hayso arrimo siyaasadeed iyo kala aragti duwanaasho, ayuu yidhi. Sanbolosha waxa uu daboolka ka qaaday in al-shabaab ay xogta ka hesho hay-adaha dowladda dhexe dhexdooda, taasina ay fashiliso mar walba qorshaha dalka lagu xureynayo islamarkaane lagu soo celinayo amniga iyo kala dambeynta, ayuu yidhi Mr. Sanbolosha. nimankan waxay xogta si toosa ama al-shabaab ula jeeda si toosa ama si dadbanba ay ugu helaan dadka mararka qaarkood waxa ay helaan mas-uuliyiinta ha aaminsanaadaan halahandado ama halahandado ama dan kale ha ka yeeshee ciddii loo kala guri lahaa talay u baahan tahay, ayuu yidhi. lacagta dowladda ka hesha degadda Muqdisho oo ku sheegay inay dhan tahay 20 milyan bil kasta ayaa siyaasiyiinta soo weeraray wasiiro iyo xildhibaano xilli askariga jooga kontaroolka uusan helin $100 oo joogto ah, ayuu yidhi Sanbolosha. dhinaca kale federaalka ayuu ka hadlay. soomaaliya ayaa qaadatay nidaamka federaalka kadib dagaalkii sokeeye, wuxuuna ku baahay guud ahaan waddanka iyo cid walba oo aragti mid ah xal u ah
xal u aragta dhibaatooyinka dalka ka jira, ayuu yidhi cabdullaahi xasan bolooshe. Oo cabdullaahi xasan bolooshe oo xoojiyey jiritaanka nidaamka ayaa si cad waxa ugu rogay in siyaasiyiinta laga saaro dadka ku jira ee aan la ogeyn waxa u taagan yihiin, ayuu yidhi. Aniga saddex qof oo Soomaali ah ayaan fahamsanahay waxay u taagan yihiin Cabdiraxmaan Faroole, Saciid Dani iyo Muuse Biixi, ayuu hadalkiisa ku daray isagoo oo mid mid u sharaxay. Faroole, xubin ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Puntland, ayuu xusay inuu u taagan yahay federalism Puntland la hormariyo, Soomaaliya la soo dhisay, Soomaali la soo dhisay in laysku keeno, Saciid Danina waa la mid. Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha Soomaalilan, ayuu qeexay inuu u taagan yahay Soomaalilan in ay go'do sidoo kale inuu go'do ayo ka talin haddii la huri waayane walaalo miisaaman oo wax Soomaalilan u qalmo ee koonfurta soo bandhigta, ayuu aaminsan yahay madaxweyne Muuse Biixi, ayuu yidhi. Hadalkiisa ayaa sii socday, hase yeeshee halkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal. Haddii aan ugu cusubtahay subscribe saara gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeya oo xiiso badan.